idin salaam dhamaantiin meel walba oo aad joogtaan waadna ku mahadsantihiin qaabka wacan aad ii support gareyseen waa idinkaga mahadcelinayaa haddana waxaa idinka filayaa midaas iyo mid ka wanaagsan maanta waxaan rabaa inaan idinka caawiyo sida loo sameeyo cover picture YouTube ayaan rabaa maanta inaan idinka caawiyo marka sida loo sameeyo waa qaab fudud oo easy